wuxuu yiraahdaa marka diinta islaamka waxaan rabaa inaan qaato ee qofka i bari lahaa i tusiya waayaxaa la yidhi ninkii imaamka yaa loo geeyey wuxuu yiri ninyahow aniga diimo badanaa soo arkay kumana soo qancin diintan waa qaadanaye waxaan ku qanaco hala i tusiyo waxaa la yidhi marka hore bal xamaamka intaa tegtid se soo qubey ha soo qubeyso oo ii kaalay marka anaa wax ku bari doona gabadhiisa waxay leedahay waxaan maqli jiraa ayaa tiri zawjkayga mar walba asoo ku dhahaya salaadiisa ama ducooyinkiisa ilaahayow ila kulm ilaahayow ila kulmi yacnii ilaahayow aan kula kulmaa aniga oo u sujuudsan adiga dartaada yacnii waxaa la yidhi ninkii markii uu sujuuddii ugu horreysay uu dhigtay ee labadii ragcad sunnada ayaa sujuuddii uu ka kiciwaa dadkii way la yaabeen cabdiraxmaan ayuu bixiyey cabdiraxmaan waqif ka istaag salaada cabdiraxmaan sujuudda waa ku daa cabdiraxmaan sidan haddii la yidhaahdayba waayo muduu sujuudsana bas sidan markii loo taabtayba dhinac uu dhacay kaasaa la ogaadayba inuusan qof qof nool ahayn hadda ka hor waxaa jiray nin ingiriis ahaa oo kristan ahaa waxa uu yidhaahday diimo badan ayaa soo maray wuxuu yidhaahday qolaan tegay dabka caabuda kuwo biraha asnaamta ka sameeya kuwo dhagax ka sameeya biyo lo xayawaanada qaar ka mid a dhoobada ha diin aanan soo marin malahan uu yidhi wiilkaa ilaa iyo maalinkii wuxuu yidhi aan go-aansaday inaan ogaado maadaama kristan aan ahaa baadariga wuxuu yidhi kaniisada marka la geeyo kitaabo yaryaroo bible la dhahaa jira midhaa loo akhriyo gaaladu ay leeyihiinoo diintoodu masiixiga ugu qoranta soo waxaasaa akhrisan jirnay yidhi macno iyo wax fasiraad iyo wax lagaa jaahil bixinaayo male maalin maalmaha ka mida ayuu yidhi ayaan weydiiyey kii ugu weynaa meesha waxaa yidhi waxaad iiga warantaa faahfaahinna iga siisaa bal waxa diintan macnaheeda uu yahay bal wax ii faahfaahi wuxuu yidhaahda marka diintan waxaa la yidhaa qaado hana raacraacin yacni rumee haddaad rabina iskaga tag qasab male laakiin wax lagaaga faahfaahin karo iyo wax tusaalooyin lagaa siin karo malaha sida islaamka uu anaga wax walba noogu sharaxaayo kitaabkan qur-aanka wax aanan ku jirin male sidaa u weysa qaadan lahayd u qubaysan lahayd u seexan lahayd u labisan lahayd wax u cuni lahayd waa calal akhal nolosha meesha ugu yar oo ugu liidata waa halka bal inteeda sarana iskaba siidaaba ilaahay macnooyin badan ayuu u sameeyey axaadiis iyo qur-aani wax walbaana loogu bayaaniyey xaqiiqatan diinta islaamka waa wax waliba wax sharciyeeyey oo xadiday oo macno u yeelay sidaa haddii ay ahayd wiilka wuxuu go-aansaday inuu kristankii ka tago ilaa diimo badan uu soo maray diin qancisana uu waayey ugu dambeyntii wuxuu kasoo dhacay dalka ciraaq ciraaq markuu yimaado wuxuu dhahay waxaan arkay maalin maalmaha ka mid niman badan oo meel isku uruursaday oo waxaanan garanaynin mataqaana makarafoon kusoo gudbinayo waa adinkii wuxuu yidhi salaadii cishaa markay ahayd ayaa wuxuu yidhi meeshii imid adiga maqribkii oo kalaa imid ayuu yidhi sheemaahee maqribkii markaa imaaday meeshiiyaa wax laga akhriyey way galeen raggii in yar kadib way soo baxeen in yar balama maqnin waa la soo laabta haddana ninaa weydiiyo waxaa ii meesha maxaa ka jiro wuxuu yidhi diinteenaa saasna farayso diintiinu waa maxay markaa wuxuu yidhi diinteenu waa diinta islaamka wuxuu yidhaahda marka diinta islaamka waxaan rabaa inaan qaato ee qofka i bari lahaa i tusiya waayaxaa la yidhi ninkii imaamka yaa loo geeyey wuxuu yidhi ninyahow aniga diimo badanaa soo arkay kumana soo qancin diintan waa qaadanaye waxaan ku qanaco hala i tusiyo waxaa la yidhi marka hore bal xamaamka intaa tegtid se soo qubey ha soo qubeyso oo ii kaalay marka anaa wax ku bari doona ninkii yaa loo soo qubeeyey waa lasoo daayay waa loo soo weys qaaday waa loo keenay waxaa la yidhi shahaadadiiyaa loo qabtay markaa wuxuu yidhi aniga hadda shahaadadii markii loo qabtay ayuu yidhi jeclaan lahaaya inaa ogaado macnaheeda markaasaa waxaa la yidhi waxaa lagu dhahay ilaahay mooyaane ilaahay kale inuusan jirin koonkan hal ilaah uu leeyahay halkaas ilaahne
روح بني آدم وأركي مجرو إن هذا قف إنسان أو نول ما أركي كرو إلا إيه ما لنت حسابين تمو يعني إنك استو ما لنت سفهمين مركو حالاش الدنيا ذن إنه هل إله لي هاي هل نبينا الصور دري ويهي محمد عليه السلام والسلام إنك استو رسول بدن إيه جرتي مركا شهادة وقتها أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله مرك لو معني أيو أقول هذا يجري عليه وحاسو أرك إلهي بدن وحالي وحاسو لو باطل هل إله هجر وحاسو أن أبو بس لينك هو قاطي فاتحة يا لبري فاتحة مرك لبري يجري دينتي معاني ولا نقطين ياب ولا ياب إن waxay yiraahdeen marka in ninkii habeenkii maalintii uu nala joogay waa habeen cishii markii ragii ay tukadeen ay saas geeyeen masjidkii salaad cishaa la tujiyay niman imaamumiyal imaamiya ahoo ahlu khayr culimo ayaa la raaciyay guri ayaa la geeyay kitaab quraanka la tusiyay faatixada la baray aad ayuu ugu celceliyay aad ula yaab aniga waxaan waligeey ma arkin waxaan waa wax fiican waxa loo sheegay waxyaabo ahadiis een sunooyin waxyaabo badan oo macaanida diinta ku jirta ah ee wallahi maryan markii lagaaga sheekeynaayo diinteena islaamka qofkuna uu jahli yahay aad ugu dhagan ugulaada waayo waa nasteexo iyo naxariis wallahi diinta waa nasteexo markii lagu dhahay kadaali waa sidaa sababtoo ah wax walba aayad quraan iyo xadiis marka lagu sheegayo nuxur kugu socda ku jira ya haddii qofka xitaa uu ahaa fasux aan waxba kale ogeyn eeg hadda daliil yar u keentid oo dhahay aayada noocaan sidana u hadlay ama xadiiska sidana loo wariyay u dhageysana ma fahantay okay ninki sida hadduu ahaa subaxi kale salaaday subxiga la geeyay waa la soo tukaday isbuucii ayaa la deganaa diintiya wax buu sii fahmay culimadii iyo wixii iska raacay falilaahi alxamdu walmana wiilka waxaa loo guuriyay gabar muslimad ah gabar muslimada ayaa loo guuriyay allah subxaanahu watacaala waxa uu qadaray inay laba mataano ah hal wiil iyo hal gabar ah ay ugu curato gabadhii hadday u dhashay gabadha dalka ciraaq ee u dhalatay ninkii deegaan oo ciraaq ku noqday marka naagtiisa waxay leedahay sheekadiisa dad badan wax ay soo ururiyeen ay kasoo tabiyeen u ahaa gabadhiisa waxay leedahay waxaa maqli jiray ayaa tiri zawjkayga mar walba asoo ku dhahaya salaadiisa ama ducooyinkiisa ilaahayow ila kulm ilaahayow ila kulmi yacni ilaahayow aan kula kulmaa aniga oo u sujuudsan adiga dartaada yacni wuxuu jeclaadayba inuu alla u dhowaado waayo addoonka markuu ugu dhowyaha waa markaa aa sujuudsan tahay ayaa alla ugu dhowda marka maalinta dee la soo xashariyo dadkane maalintaasna dee alla subxaanahu watacaala addoommadiisu hortaagan yahay marka waa khayr qofka haddiiba la iskugu daro sujuudda inuu ku tago maalinta qiyaamana asoo sujuudsan uu soo baxo nimcad weeye inay ugu filnaanay marka waxay tiri gabadhi waxaan maqli jiray ninkayga isaga oo dhahaya yaa rabbi iga aqbal ducadayda ah inaan kula kulmo aniga oo sujuudsan bas maalintii jimcadii markay ahayd ayaa la yiri masaajidkii la imaaday salaadii jimcada markii la tukaday ayuu ninkii khudbadii markii laga baxay iska wax akhristay nin wuxuu ahaa wax la baraayo markaasitu islaamkii si fiican loo sii baraayo inkastoo dee intii yareed uu bartayna laga yaabo inuu dadka gaarsiinayo ilaan diinteenna waa isgaarsiin waxaa la yiri ninkii markii uu sujuudii ugu horeysay uu dhigtay labadii ragcad sunnada ayaa sujuudii uu ka kiciba dadkii way la yaabeen cabdiraxmaan ayuu bixiyey cabdiraxmaan waqif ka istaag salaada cabdiraxmaan sujuudda waa ku daa cabdiraxmaan sidan haddii la yidhaahdayba waayo muduu sujuudsana bas sidan markii loo taabtayba dhinac ugu dhacay kaasaa la ogaadayba inuusan qof nool ahayn marka cabdiraxmaan waa la hanuuniyey khayraa lala doonay ducadiisina waa laga aqbalay aad iyo aad marar badan marka oo waxaa jirto marar samada ay furan tahay oo ducooyinka la aqbalo haddii aad shar dalbatana sharta lagu aqbalo markaad waxayna tusaysaa allaah marka aad wax ka barido inuu ku aqbali doono ha dheeraato
أما هدواتو إله وحول بقات كبرد وحلا عنكم مريجاي لكن وإنا ذيلتا صبر كي أتكو سوق اللي هيد وحاس نقول لك كلن سينا مركا تنا عبر قاعد الشيء وتهاي ويعني دين تين إسلام كا دين كون أكسن وكان استيحة بدن إني سنجرين عادي عادي بشرى قيبه دم ببرامش كان مرينا شيء كان نصوق ونيا كسو بير أصحاب سي بي اي تي في سياد أبو حرناتد أركتدا دانا نقول له ذاك قيب تفعلها بهاد سنين واو اصبر كيسو في عايز احيو ما تكيش سما ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها